Irgooyinkan ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeba, kuwaas oo ka qayb galaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa ina ka kala yimaadeen deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wufuudan irgooyinka ah ayaa waxa ay ka socdeen beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Guddiga Qabanqaabada Shirweynaha Dib u Heshiisiinta Galmudug, iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Guddoomiyaha Guddiga Qabanqaabada Shirweynaha Dib u Heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiw ayaa uga mahad celiyay sida ay u ajiibeen amaba u aqbaleen dalabkoodii ku aadanaa inay ka soo qayb galaan shirka gogoshiisu taal magaalada Dhuusamareeb. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabanqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen, farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxa waaye kooxdii ugu horreysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhawaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana, farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay. Qaar ka mid ah ergooyinka ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loogu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in laga taliyo aayaha dowlad goboleedka Galmudug shirka dib u heshiisiintana ka qayb galaan. Waxayna ugu baaqeen ergooyinka kale iyo beelaha in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay ugura baaqaynaa dhammaan 11 beelood ee arrintan naga wada dhaxaysay inay ayaguna maxaa tiraahdahay si aynu u yagleelno u dhisno dowladdii Galmudug inaan u dhisno inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa. Yaaray waa idan salaamaynaa salaatu wasalaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha guddoomiyaha xogeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha iyo qiimaha badan ee hortayada taagan ee reer Dhuusamareebna soo dhaweeyey oo aad baad idinku mahadcelinaynaa. Anagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay, anagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhaweyn doonaa, danahana waa u tashan doonaa insha allahu qaadir. Waxaana weeye khayr baan isugu nimid, khayrna way inoogu dhammaanaysaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Halkani waa caasimadii Galmudug, waxaanu diyaar u nahay oo aanu ku soo tashanay oo ergadeennii iyadoo cidu aysan naga maqneyn ku soconnaa, sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen inaanu dhulkeena dhisanno, inaanu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisintaas oo si calool ah oo niyad furid ah aanu uga qayb galno haddii Alle wada la ogolaado, ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayuuna nagula qaybsadaan. Intaasaanu u soo istaagnay walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Carigeennu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kumanni. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ergooyinkan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in dadku ay yihiin kuwa walaalo ah, loona baahan yahay mar waliba aayahooda si gaar ah in iyagu uga tashtaan. Dadka dhan dad walaala waayo, kala beel beel ma, waa walaalo, waa mid ayaa ka dhan. Intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, guul ku soo dhawaada, garab ishaysta ku soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hadafkeenna wanaagsan Ilaahay noo dhaliyo, hadafkeenna wanaagsanna gaarsiiyo. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaana waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga ku aadan sidii shirkaasi uga furmi lahaa, iyadoona bulshada iyo maamulku ay diyaar u yihiin sidii loo soo dhaweyn lahaa dadka soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.